runtii meediyaha waxaanu leenahay waxaa tihiin saaxiibo in badan la soo shaqaynaya gobolkan Banaadir haddana aan rabno inaannu si wada jir ah iyo si daacadnimo aan ugu shaqayno bulshada aanu kulligeenaba u wada adeegayno runtii bulshaduna ay tahay inaannu u tabino waxyaabaha lama huraanka ee xaqiiqda ku salaysan aynu ka fogaano in si qaldan aanu wax ugu turjumno bulshada si qaldanna ay markaasi u fahmaan xilli waxaa la gelayaa runtii doorasho oo magaalada Muqdishona ay tahay caasimadii dalka Soomaaliya siyaasiyiin fara badanna ay markaasi joogaan maamulka gobolka Banaadir wuxuu xaqiijinayaa mise qirayaa in caasimada ay tahay caasimadii ummadda Soomaaliyeed qof walba oo u furan tahay in siyaasadiisa iyo fikradiisa uu ku soo bandhigo xayaysiimada iyo boorarka oo qofka tartanka uu u galaya doorashadana uu ku soo bandhigan karo caasimadda magaalada Muqdisho iyadoo wax shuruud ah aanan lagu xireynin laakiin ay naga go'an tahay in doorashooyinka dalka ka dhacaya ay si nabad ah ay ku dhacaan caasimaddana ay si nabad ah ay ku martigeliso aan marnana la aqbali doonin in xasaasiyad mise xaalad wax abuuri karta laga kiciyo caasimadan dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir maamulka gobolka Banaadir wuxuu markala xaqiijinayaa ummadda Soomaaliyeed u sheegaya in cid walba oo tartankaasi ka qayb galeysa ay u furan tahay inay fikirkeeda iyo waxyaabaha ay u aragto xayaysiinteeda ay markaas ku soo bandhigan karaan laakiin aan ugu baaqayno dadka iyagu tartamada ka qayb galaya hadii ahaan lahay musharaxiinta iyo dadka kale u ololeynaya intaba in si nabadgelyo ah oo fikrad saliima ay ku dhisan tahay in loo soo bandhigo fikirka iyo doorashooyinka ay himalada ay ka qabaan mudanayaasha tartamaya laakiin aan marnaba la aqbali karin in la kiciyo dareen xasaasiyad dhalin kara oo dalka u horseedi kara in dib aanu u laabano dhinaca kale saxaafadda waxaan ugu baaqaynaa inay ka shaqeeyaan horumarka iyo hiigsida fog ay dalkan u leeyahay gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho shacabka Soomaaliyeedna loo soo tabiyo meelaha horumarada uu ka jiro si markaasi quluubta dadka loo dhiso ayna dadku ugu dhiiradaan inay dalkooda ay dhistaan kana shaqeeyaan horumarka dalkooda intaas runtii waxay ahayd warbixin aanu islahayn maanta ee la wadaaga meediyaha iyo shacabka Soomaaliyeed intaba hadii ay jiraan wax su'aalahana runtii waxaanu diyaar u nahay inaanu idin kala jawaabno laakiin waxaan sidoo kale qirayaa in goobta aad hadda ku sugan tihiin ee xarunta dawladda aqalka hoose dawladda hoose xamar ay tahay runtii xaruntii loogu arimay magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadirna ay ku shaqeynaysay maalmihii u dambeeyay runtii aad ogtihiin in waxyaabo propaganda ah ee dadka wadeen oo ah in korontadii laga jirtay aysan shaqeynaynin xafiisadii maamulka gobolka Banaadir maantana aad marqaati ka tihiin idinkoo ku sugan xaruntii dawladda hoose xamar hoolkii shirarka ku sugan tihiin wax walbana indhihiina aad ugu jeedaan marka waxay tahay ujeedkeena in xilliyadan xasaasiga waxyaabaha abuuri kara propagandada mise beenta loo gudbinaya shacabka inaanu ka korno oo maskaxdeena u korto in aanu shacabku u soo bandhigno waxyaabaha xaqiiqda taabanaya ee ka fog propagandada iyo beenta intaba.